dadka Soomaaliyeed markay halka yimaadeen runtii wax badan ba dhaqankan isjiidayaayo ka badan oo xaggaas waxa u baahayn qof kasta gurigu ka yimi inuu orientation dadka balsiiyo maalin ba soo raacayo marka nin baa telefoon ku hadlayay dadka Turkida waa dad halkaya 48 ilaa 48 waxay qabaan xanuunka liya depressionka waxay isticmaalaan kaniinka qofku ma hadlaba ma farxo shaqadiisu ka yimaada gurigiisa yimaada bas baan soo raacay nin baa telefoon ku hadlayay war salaam aleykum maxaa loo lahaa meesha guriga way jaban yihiin oo intaas guri buu qaylinayaa ninka baan la hadlo soo jeeday waxaan maalin wax yar tartiib ima sii dhageysanay war meesha guriyaheedu waa saas baskii baa la istaajiyay gaariga la furay laga tuuray anu koofideeda si xidho iska foorsaday marka dilma waxaan ka sameyn karaa ma jiro marka dhaqanka waddanka la joogo inaynu dadka baraay waa miin wadooyinkii baa la istubayaa waxaad arkaysaa jidkii dhamma qof uu taagay way sheekaysanayaan kuraas baa taala lama fadhiisanayo yaani maanta dhan jidkii baa la taagan yahay basaskii sida loo raacayaa hataa actually waa naga qaldan tahay baskii baa la raacayaa 10 qof baa waxa jira caadooyin ay dadkani leeyihiin masala maybe inaguna inaan leenahay marka bas la raaco sida loo kala weyn yahay baa kuraasta loo kala leeyahay qofka weynka xanuunsan qofta dumarka waxaad arkaysaa wiil yar oo kursi fadhiya qof weyn oo daba taagan yahay in layna nacay keenaysa qofkan shaqo saaka u soo baxay wuu laabtay wuxuu rabaa inuu seexdo guri baynu ku haynaa 3 plus 1 8 ciyaal ma soo qaba cali xaalada ma soconayo waxay noqonaysaa guriga in shaqo marka lagaa soo dacwoodo oo ay dhibaato timaado dadka gurigaas haday ka dacwoodaan oo isku raacaan in laga saarana waligaaba kara bixi ama iibso banaanka laga dhigi kara waa sharciiga waddanka ka yaal weey marka inaynu isku baraarujino sayn ugu noolaan lahayn waddankan wax badan inaan dhaqankiisa ka baranaan waa muhiim dhibaatada ay leedahay jaariyadlaantu ama dadka hadaan isku duubnayn dhibaatada ay leedahay iyo maadaama aan anagu ahayn dadkii waddankan wax ku bartay waddankan sharciyada uu leeyahay sida aad xaqaaga u raasan karto anagu waxaan joognaa kulay kislay baan central ganacsi ku leenahay maalin kasta ugu yaraan 15 qof 20 qof oo Soomaaliya oo dhibaataysan baa noo yimaada dhibaatadaasna wax looga bixi karaa waxa inaan isku duubanahay shakhsiyan waxa uu qabanaa nin kale waa orda mid kale waa orda laakiin wax macna ah isbaynaysaa ma jirto haddii jirto marka jaaliyad ama cid masuulka ah dadkaasi way waxba loo qaban karaa waddanka Turkiga individual waxba looma qabto yaani shakhsi haddana anigu tago waxaan anigu leeyahay ma sameynaya laakiin adiga iyo kan midna wax uga qaban karo laakiin marka idkii marka awood kale ay jirto gudi jaaliyadeed ama mas'uuliyiin loo igmaday dadka inay shaqada u qabtaan waxa loo baahan yahay si tartiib ah loo keenin karaa for example dhibaatooyinka inta badan ina haysta iqaamadaha dhaqaatiirta waxa laga cabanayo haddii jirto unit jaaliyadeed gudoomiyaha xaq wuxuu leeyahay inuu baxo isagoo oo sharciyeysan dhibaatada uu soo xaliyo dadka Soomaaliyeed waa dad ay mashallah aynu had inaga Soomaaliyeed isu sheegay dad aad u dhib badan bay nahay marka wax la dhisayo waxaan jecelahay duminteeda diyaar waxaan u ahay ama tiimkayaga aanu nahay inaan kala qayb qaadano hadii Ilaahay idmo dhisideeda iyo dhaqaalaheedaba haddaan waxa dhaqaale lahayn ma socdaan waxaan ku taageeri doonaa hadii Ilaahay idmo inaan dhaqaalano ku bixino maadaama aanu si gaar ah ugu bixin jirnay haddana si guud inaan u bixino kala qayb qaadano waxaanu anagu experience iyo wadanka sharciyadiisa iyo sida loo dhaqmo iyo sida loo noolayayba aanu kala shaqeyno waana soo dhaweynaya walaalayaal sidaan la socono bulsho badan oo kumanaan Soomaalida halkaan timid dalkan ma aan dalkeena waa dal sharciye u gaar leh dhaqankeena ka duwan leh sidaa daraateed waxaa dhacday in bulshadeena dhibaatooyin badan ay la kulmaan ay ugu dambeysay maamadii Soomaaliyeed ee lagu feeraya xafadii ka jooran ku taale safar jaamacada qeyr alaaw siyo ee uu tago hoosheedina uu gada galay sidoo kale to anaga dadkeenina dhibaato ay ku hayaan bulshadan maadaama aan kala dhaqan dubanahay dhibaatooyin badan ayaa dadkeena laga soo cabanaya marka sidaa daraadad waxa midnimadu faa'iido noogu leedahay in dhibaatooyinkaas bulshadeena la kulmaayaan ayakana ay dadkan amartida u nahay ku hayaan sidii loo xallaayay midnimadu faa'iido noogu leedahay iyo in la helo jaaliyad matashab bulshada Soomaaliyeed qofku hadduu dalkiisa ka maqan yahay dal kale joogo inuu yeesho cid advocate oo hadasha oo jaaliyada
مكمارما جوابتو أما سؤال اللي بندو حوي سفارد ما هو هذي كرتا وأما سفارد هو دبلوماتيكو واحد دبلوماتيك أوفيشال وميجي لي كرتا أنا أقول مك أختار تركيا تجو أنكرا أو أن علاج تجو أم عدجيو ودبات النوك على دعوه قفك الدبلوماسيك باس بورتك سدي الدبلوماتيك أوفي حقه ما له إنه أختار كوتو أتجيس ك دبلوماتيك هو قدر طيب لكن يتيكره شاليد بتيكر أنا أقول مك inkastoo aan yaray soo haysto 6 jir baan koob iyo 4 sano nasiib u meelan dalka ay ku noolaan meel kale duwan baa ku noolaa idii jaliyad loon baa badbaada taagan waxyaabo aan hadda qabana waa jiraan oo ah yaan hore waxaan dhacday gabar Soomaaliyeed oo degan magaalada aan karo in nin Turki ah u gacan qaaday oo ku soo baxay golaha deegaanka kadib bulay dhexe aan gacan oo maxuu ahay hooshaas gacan ku dhigay waxa isla maalintii ba oo arintaas dhacday waxa hoggaamiyuhu ugu tagay sfir jaamacadeed asagoo arintaas oo isku xilsaaray inuu maxuu ahay oo fiiriyo wuxuuna u xilsaaray guddi ka kooban safaarad Soomaaliya iyo golaha dhexe arintaasina hadda way socotaa hooshadina waa wadnaa duwal jiraahdo meeshii gaartayna waa idin la soo wadaageyna duwal jiraahdo waxaa ka dib dhacday gabar Soomaaliyeed oo muxuu ahay la keenay halkan oo autocarka oo hoggaamirka la muddo 7 ka hor waxaanu maleeyaa dhamaantiin inaad ka warahaysiin bulaha bulshada oo idil ayaa lagu baahiyay gabadhaas reerkeedu waxay soo direen gabadhu iyo xanuunsan ayay waxbarasho u soo direen waxaan la wadaagnay reerkii aan la wadaagnay oo waxaan raadinay inaan muxuu ahay gabadhii sababtay u soo direen waxay noo sheegay gabadhii inaan anaga waxaan haysanay inaysan jirin lacagtan ku soo dirnay waa deyn ayay nood ahayd haddana ma awoodo inaan celino waxa arintaas ka qayb qaatay dadweynihii iyo waxgaradkii magaalada aan kala joogay ayaa qasatan haweenka haday u badnaadaan ayaa waxay aruuriyeen saahidii safarkii iyo tikidkii ay ku tagi lahayd ku naqal lahayd waxaana gacan weyn naga siiyay inaan safarkaasi noo suurtagalo ee dhacdo safiirkeena Soomaaliya jaamacadeed ee safaaradda tiimka ayaa warqad nasiiyeen oo gabadhaasi sida aan ugu dhufi lahayn dalka isla xalayaan dhufanay saakiina waxay gaartay reerkeedii iyo hooyadeed la jirta hadda taasina ma haddaas waxa iska leh gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Ankara iyo safaaradeena Soomaaliya oo noo fududeysay inaan hoosha aan qabano ma haddaas ayaan u jeedinayaa